ganacsiga ka jira magaalada Jowhar ayaa waxa uu yahay maalmahan ganacsigiisa mid aad u sareeyo waxaana loo kala yimaadaa deegaanada ku xeeran Jowhar waxaana maanta suuq weyn lagu ganacsado soo kormeeray duqo magaalada Jowhar Saalax Moodi si uu wax uga ogaado sida uu u socdo ganacsiga ka jira magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleed Kiirshabeelle waxa uuna booqday dukaamada ugu waaweyn ee Jowhar ee suuqa lagu iibiyo sisinta iyo meelo kale oo ganacsi ah duqo magaalada Jowhar ayaa waxa uu sheegay in lagu farxi karo ganacsiga ka jira magaalada Jowhar markuu soo idlaaday kormeerkan ayaa waxa uu telefishinka caalamiga ee Star u sheegay duqo magaalada Jowhar in ganacsiga ka jira magaalada Jowhar uu aad u sareeyo الله يا مهضلة ما أنت مكان تجني وأن سكر مرني إن سوق وين أنت وذاك وحاسي حولي وسع على جناح سجى إن هناك بدنا يا نركي ضبك وسيف عون وكل إب سنية إن مكان جدها وقلي بقاردة وين أن جدها وقلي وحن آد ولا ula dhacay sida ganacsiga uu socdo sida bariiska 25 kilo wuxuu ahaa 300 iyo konton shilin Soomaali ah burka kiiskii isagana wuxuu ahaa 375 oo shilin Soomaali ah sonkorta halka loor wuxuu ahaa 606 baastada 175 saliida labaatan litraha wuxuu ahaa 435 oo shilinka Soomaaliga sarifka waxaa la bixinayay oo qofkii wata lacag Soomaali ah waxa laga qaaday bixinta ahayd 2,500,000 markii uu asiga dollarka qaadanayay 2,400,000 si wanaagsan oo dadku ay wax u kala iibsanayeen dhinaca sisinta dhinaca meel kasta waan soo kormeerana waxay ahayd si aan ugu faraxnay ganacsigaasi oo ahaa mid degan dadweynuhuna ay la dhacsan yihiin maalmahana ilaahay ayaa waxna siiyey roob oo waxaan joognaa meel barwaaqo ah sida la ogyahay ganacsiga reer Jowhar waa ganacsi iska degan faa'iido badan ma raadiyaan oo markaad aad fiiriso meesha ay soo maraan wadada ay soo marayaan iyo dibka ay soo marayaan iyo haddana ganacsiga ay hayaan dadkooda way u naxariistaan sidaan dareemayo waxaan leeyahay dadaal badan ayaad samaysan ganacsada dadkiina una xariista dadaal badan sameeya taa kuleeya masaakiinta liibaan cabdulle maxamed liibaan la kiwaan star tv jawaab